gudahaan soomaali weynba shaashada waxaa kasoo muuqday aqoonyahan soomaaliyeed oo wax badan aan brograamay wada sameynay t v badanna kasoo wada qayb qaadanay mudan ismaaciil oo mar walbaba maarata halkan ka wacyigeliyay ummadda soomaaliyeed guud ahaan meel walba adduunka ka joogaan barnaamijkayga qayb ka tahay arrimaha bulshada kusoo dhowo aad baan mahadsanta cabduqaadir yacni nin howlkar baa tahay runtii barnaamijyada aad samaysid inta badanna waa barnaamijyo qiimo badan annaguna faa'iidin oo leh bulshada iyo dadka waddanka degana soomaaliyeed ama yurub guud ahaanba faa'iido u leh aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan adigu soo dhegeystay ismaaciilow waxaan ognahay brograamyo badan aan wada sameynay oo arrimaha bulshada ku saabsan maanta keenna wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada soomaaliyeed ee waddankan degan sweden iyo guud ahaanba yurub dhallinyarada iskuulkae dhan markay dhallinyarada soomaaliyeed marka ay iskuulka dhammeeyaan oo loo feesteeyo loo hambalyeeyo kadib waxay sameeyaan guryihii ayay iska fadhiistaan shaqooyin maaragtay inta badan macnaa kulli ma wada dhihi karno shaqooyinkii raasashadoodii way ka caajisaan waalidkii ilmihii kale ka yareeraa kii hadda iskuulka macnaa kuwii ka yaraa ay kusii mashquulaan oo haddana ay iskuullada ka sii saaraan marka wacyigelinta halka ugu gudbinayso ilmahaas dhallinyarada soomaaliyeed oo iskuullada dhammeeyey oo sanad walbana aan halka uga wada feesteenno iyo yurub oo dhan aad baad u mahadsantay cabduqaadir runtii sanadkan wuxuu ahaa sanad qiimo badan buu ilaa soomaalida sweden dhigan waa sanadkii noogu badnaa oo dhallinyaro badan iskuullada ka qalinjibiyeen iskuullada secondary ee dugsiga sare ayay ahayd yacni tiro aad u badan baa sanadkan qalinjibiyey guud ahaan markaad eegta sweden qaybaheeda kala duwan gobollada kala duwan iyagoo ka kala qalinjibiyey qaybo kala duwan waxbarashada ah laakiin muhiimadda waxaa weyan intaasoo dhallinyaro ama intaasoo rag iyo hablo iyo gabdhaba lahaa intuu ma wada helayaan jaamacad intuu ma wada helayaan shaqo yacni muhiimadda waxaa weyan ka waalid ahaan markaanu nahay maxay tahay waalidka mas-uuliyadda saaran inuu ka qabto waxaan ku soo koobay ilaa saddex qodoba muhiim ah in aan halkan ku soo bandhigo waalidiintuna aan la wadaago horta waa marka koowaadee in aynu annagu waalid ahaan aynu ka fikirno dhallinyaradan iskuullada soo qalinjibisay yaynan ku qasbin had iyo jeer waalidku wuxuu jecel in ilmihiisu uu dhakhtar noqdo ama injineer inuu noqdo inta badan labadaa cilmi baanu dooranaa labadaa cilmina waxay ku xirantay qofku rabitaankiisa iyo wuxuu isagu xiiseynayo waa in ardayga loo sii daayaa marka taa yaanan cadaadi saarin ilmuhu inaanu niraano waa inaad dhakhtar noqotaa isagoo aanu lahayn kartida ama aqoontaas aanu lahayn ama aanu xiise u qabin marisagoo inan u deynaa dowqiisa iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu xiiseynayo waxa uu xiiseynayo ayuu ka mira dhalin karaa taa waa mid tan labaad waxaa laga yaabi karaa in dhallinyaradii ama ardaygii inaanu fursad u helay inuu jaamacadda helo jaamacaddii hadduu waayey yacni waxay noqonaysaa inuu gurigii joogo marka yaanan u oggolaan inuu ilmuhu gurigii intuu iska jiifo habeenkiina uu soo jeedo maalintiina uu hurdo waa in waalidku waxaa laga doonayaa in ilmahaasi ay barnaamij u sameeyaan haddii jaamacaddu aanu helin inuu ilmaha shaqa aado waa inuu shaqo raadiyaa hadduu shaqadii waayo waa inuu qayb ka noqdaa caabinta bulshada ilmaha yaryare iskuullada degan waa inuu homewoga ka caabiyo ama lexselb wax loo yaqaan ama shaqa guri inuu ka caabiyo waa in ururada kala duwan ay majaaliyadaha kala duwan ee ku yaal magaalooyinka waa inuu active ka noqdaa in wax uun sameeyo waa in wax uunu sameeyo xitaa haddii taa aan la awoodi karin in loo waddankii loo dira intaa uu jaamacadda sugaya lixdaa bilood ama maxay ahayd sanadkaasi waqtigee doontaa noqoto in waddankii loo diro uu halkaasi uu dhaqankii ku soo barto afkii uu ku soo barto diintii uu ku soo barto ugu yaraan inuu sabir u noqdo ama in dadka isagu la midka ahe dhallinyarada ee waddankaa jooga inuu fikrad ku kordhiya inuu waayo aragnimo ku kordhiya inuu aqoon ku kordhiya marka aynu ka faa'iidaysano aqoonta maxay ahayd fursadda ee aanu haysano aynu ka faa'iidaysano dhallinyaradan qiimaha badan aynu leenahay cilmigan leh maskaxda leh iyo aynaan u oggolaan marka yaynaan ka dhigan maskaxdooda maskax dhimatay waayo hurdada iyo jiifka faraha badan iyo howla-aantu intu badan waxay qayb ka tahay ama cadow ku tahay fikirka iyo hanaanka qofku u fikirayo marka waxaan waalidiinta ka codsanayaa inay barnaamijyo qiimo badan u sameeyeen dhallinyaradaasi rag iyo gabdho waxay noqdaan qaybtay doonaan ha noqdaan si aynu u helno bulsho qiimo badan si aynu u helno dhallinyaro tacliin leh oo bulshadooda waxtariyo intaasaan ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane ismaaciil aqoonyahan soomaaliyeed aadan kugu mahadcelinaynaa fariinta halka uu gudbisay dhallinyarada